degmada dhuqoshay ee gobolka Togdheer oo ka mid ah degmooyinkii sida weyn uga qayb qaatay halka kiintiba xoreynta Soomaaliland ayaa si weyn looga dabaaldegay xuska maalinta qaran ee 18 May 2007 guuradii ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland madaxbanaanideeda kala soo noqotay dalkii la isku oranjeeyay Soomaaliya sanadii 1991 boqolaal ka mid ah shacabka degmada dhuqoshay oo isku soo baxay barxad ku taala degmadaasi ayaa soo bandhigay shucuurta ay leedahay maalinta qarannimada Soomaaliland 18 May mas'uuliyiinta degmada dhuqoshay marti sharaf iyo mudan kale oo ka soo qayb galay munaasabadan lagu weynaynayo xuska 18 May ayaa ka waramay halgankii dib u soo noqoshada qarannimada Soomaaliland isla markaana waxay hambalyo u direen dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland iyo ciidamada qaranka Soomaaliland iyo difaaca dalkooda iyo dadkooda halkan munaasabadan sharafta leh ee 18 May lagu xusayo waxaan kan ka gaga hadlayaa mahad Ilaahay baa leh mahad waxa leh Ilaahay ilaaha barwaaqada na siiyey ee na siiyey xurriyadda ayaa mahad leh 18 May waa maalintii goonisitaaga jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland aadi aad ayaan u salaamaynaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan difaaca qaranka u hayaan kaga jiraan madaxweynaha qaranka aad baan u salaamaynaa guul baan leenahay guul oo guuleysanaya qaranka maanta waa maalin inagu weyn waa xuskii 18 May waa la soo noqoshadii goosnistaaga Soomaaliland waxaynu leenahay teeda kale Ilaahay inuu gaasiyo bashbash iyo barwaaqo caafimaad iyo nabad qab saddex qodob ayuu mar halka midba yar ka taabanayaa mid waa ciidamada qaranka Soomaaliland ee dhiiggoodii iyo dheecaankoodii baa u huray inaynu ku noolaano nolol wacan caafimaad qabta seexasho dhaqaale urursi waxbarasho cibaadaysi intaaba waxay noogu wacan ciidamada difaaca iyo qaranka Soomaaliland ee jooga jiida gobolka Sool iyo gobolada kaleba waxaan leeyahay ciidamada qaranka waa hambalyeynaynaa dadweynaha reer dhuqoshay degmada dhuqoshay waxaan leeyahay 18 May 2030 sannadood waxaynu soo wadnay dhisniin iyo horumar iyo waxbarasho iyo ammaan ayaynu soo wadnay maantana waxaad moodaa in shaqaaqooyin dalkii jamhuuriyadda Soomaaliland ee aynu goosannay ee wixii la odhan jiray midowgii Soomaaliya aynu ka tagnay in laynagu soo duulay baad maanta moodaa waa ay muuqanaysaa waxaan leeyahay reer dhuqoshay waxaan leeyahay reer dhuqoshay waa inaynu u diyaar garowno xornimada mar labaad inaynu dub u xaqiijino haddii laynaga tegi waayo inaynu dub u xaqiijino jamhuuriyadda Soomaaliland madax bannaanideeda waxaan leeyahay caalamkana waxaan leeyahay calankii baanu leenahay lacagtii baanu leenahay baarlamaankii baanu leenahay guurtidii baanu leenahay madaxweynihii qarankaanu leenahay iyo ku-xigeenkiisii wax xuduudihii baanu leenahay wax allaaliyo wax naga maqani ma jiraan baddii baanu leenahay iyo berrigii xoolihii iyo beerihii baanu leenahay xuduudkii baanu leenahay 5 kilomitir baa iminka xuduudku halka nooga jiraa waxaan leeyahay ictiraaf baanu u baahanahay mid degdeg ah oo khasaba baanu u baahanahay shaqaaqada yari Cali Saahidna waxaan leeyahay innagu Soomaaliland waa balaayo yaqaan inuguma horreyso waxaan leeyahay ammaanka aan ilaalino aan nabad qaadanno labada beelood ee walaalaana nabad ha qaateen baan leeyahay wixii kala soo kala gaadhayna ha laga wada hadlo dhuqosho waa la isugu soo guuray labada beelood way yaallaan beeshii horutaallayna way taallaa ha ammaan ha lagu wada noolaado qofka fariintaan u dirayaa magaalada waxa weeyaan iyo intay xukunto 10 magaalo ee ay xukunto waxaan leeyahay qof shacab ah oo qori la soo gali karaa ma jiro magaalada dhuqoshay waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer gobolka Togdheer waa meeshii
لجتاجي على كم بركيسن أيكو حرني هاي توحيد كيلا سبحانه وتعالى لبوا وضنا كل آيات دنيا وكويا لا واحد دولة شيك تعلن كيدا توحيد وعلن كا حرم كويا لا هي علن كيدا سبحانه وتعالى وعن كويا الله أمني يا إيمان يا استقرار بإلهي نقصي يا وأمريكا اللي نقول تاجلا يا هاي يا عدو جمد بيت كسر دولة يا مد جود كسر دولة بقى ونقول مر لا يا هاي وعلى كتوحيد كلا أنت وشرنا لأنه تاجلي مايو إلهي نوح عن كبر يا إنه سد اللي نقول تاجنا ده سؤال الآن يا علن كا ما أنت وتوحيد كقرية يا هاي أصل وحوا ما أنت ما أنت الله حصيو سيدادي يوتيوب كمي هدايت مو لسان وحسالن وسومالي لان ما صادو مدانا با مدرورة روبا مدبي رساس با مدجني رسمي با مميدا عندن مودية دولة ما فيلان با مميدا عن عدورية دولة ما فيلان با دودة إلى فيرسادة دودة إلى فيرسادة marka hore dadnimad iyo dunta waxaanu waa dhalan marka xiga dulqaadkiisa samir lagu dadaalaa darajada ku gaadha dulli iyo xumaan iyo dambi ruuxa aan gelin ma dulmiye ilaahay qofkii diin ku caabuday darajada kor ugu qaad duco waali ruuxu qaba wuxuu dooni laajib waxaan leeyahay dadkaas ee Soomaaliland gacanna waynu ku dabaaldegaynaa maanta gacanna wadankeena ku difaacaynaa ciidamada qaranka waxaan leeyahay guul iyo gobnimaa rajaynaya dalka oo dhan inagu ayaantanu ayaan inagu weyn weeye waa maalin inagu qaaliya waa maalin inagu qabta wax badan halkanu waa halkii xaruntii koobaad weeye ay fadhi jirtay waa xaruntii halganka marka xaqiiq laga hadlo dhoqoshay waxay noqotay caasimadii Togdheer bay noqotay waqtigii halgankii sidii bay u dhisan tahay ilaahay baan ugu mahadnaqayaa oo isoo joojiyay 230 sanadood kadib Soomaaliya ha noolaato maanta waa sidee loo tookimaa inta baaldegayna ciidamada qaranka ha noolaadaan ciidamada qaranka ha noolaadaan waxaan leenahay ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan waa ku mahadsantii sida aad dalka u difaacaysaan annaguna heer iyo hoob waan idin garab taaganahay haddii aan noo baahataan waa idin imanayna waxa laa wixii Soomaaliland ku soo duulay cadawa waxa weeyaan sida ciidanka u difaacayaan haddii aanan noo baahnaan noo heer dhiig iyo nafta waan u shubaynaa degmadii dhoqoshay maanta dee way baalahay la baxdo waa arkaysaan maasha Allah waxaynu leenahay insha Allah taala halkaas aynu ka sii wadaynaa war walaalayaal shaqaaqa ka dhacday halkan shaqaaqada halka ka dhacday ee dadka walaalada dhex martay waxaynu leenahay walaalayaal sheeydaanka hal iska naaro ilaahay subxaanahu wa taala ha laga boqo war aan aad baa looga hadlay walaalada ina haysata iyo maanta waxa dalkeena ka jiray waa aad baa looga warramay oo ragii hore ayaa ka warbixiyay waxa weeyaan inaanu aragno inoo muuqato colaadda dalka ku socota taa inay inoo muuqataa baa fiican walaalayaal waxaan leeyahay aqalku ha shaqeeyo iyo iimaanku shaydaanka hal iska naaro maanta waxaynu taaganahay 28 guuradii 18kii May oo ilaahay inagu gaarsiiyay barwaaqo باش باش لمعضا إلى هاي بينو مركو أولا نوغو مهادنا قينا وحا آل سوكو بكرين اي فرا بدل لهي او إنسيي وحا آل لهي تن تحيكتنا إلى هاي هاي إسي اللهم بداهي نوغو غارسيو برواقة دا برواقة ديد هل كان وحي لو يمي والاقا هادلي ميدب كستو آي لهايين waa weynaynta 18ka May oo qof kasta oo reer Soomaaliland ah in kasta ha leegaado mid dhashay iyo mid dhalinyaro ah iyo mid gaboobay mid walba waajib gaar ah ku ah in uu sidiisa halkiisa uu ka xuso oo ka weyneeyo halkan waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyagu maanta ku jira halka aynu inagu xafladeynayno ee dabaaldegayno
iyaguna aan cadawgeenii difaacaya oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo dee hadda dagaalkoodii uu soconayo iyadoo ujeeddada keliya ee laga leeyahay ina ay tahay beeninta maalinta aynu maanta taagannahay ee aynu inagu xusayna. Ta ay xaqiijinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa dhayga, waa maalinta, waa 18-kaas weeye. Axmed Shafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.